بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. وعن ونكسن ميل كستود كتشوكت الدنيا دا فيه هذا شانل كويس منتين صبغه ان هذا يقول صبت هاي وهذا اللي شوكت نتاكيو واحنا ربينا صوقات ويل ان ويل كان ربينا بهدلو دفق انه بهدلو طلو متشرم قلم دلم موي وحسه سلورن جري شرم الكوتشوغا ويل كاسي هذا كهر انتو ضد سكودان دان صدي oo reer afka la galay oo u qarba bacda guray oo halkan oo balaayada wax liqdaanahay balaayada wax dishiyanahay baa dhulka laga taagay sida musbaarka dhakabalaarka inta dhulka laga taagay baa dubbe lagu garaacay madax laga garaacay oo dhulka lagu celiyay markaasuu ku washay reer sheexeexa lalama hadlo wax lagama sheego markii hore ayaa ku yiri qabiil dhano sheekhe shariif la afka la gal marka aad nin nugeyl tahayna dadka lama daandaansado wiilkii waxaan arkay difiq oo wax ku had ku gadanaya af jarmal meel wax kaga dalbanaya ku bahdilaya nacamti ka dhigaya jaahilnimo maadaama uunan luuqada garanayn ilaan waa adigi markaad badda soo jeexaysay luuqada ku hadlayay ee afka garanayay ee khatarta isu yiqiin waraa dhanan jileec baa tahay ragga isku doondoonan aan ruuta kuu sheegaya wallaahi billaahi tallaah dama laakan waxaad sidaaday tolnimo darteed laakiin mid yaro kale baa dhulka kaa taagay intuu musbaar daba ballaadha camal kugu garaacay dubbe kuu qaatay kugu aasay dhulka oo ku yiri soo fariisi eedu xariif bad smoothies laakiin waxaa ku helay nin meesha ama ku dhashay ama kusoo grow up gareeyay oo wax kusoo bartay ayaa ku helay oo dhulka kaa taagay meel ku leeg bal kusoo dhawaada siduu u galay wiilkaa yare iyo wuxuu sameynayay war annagaa bala aragnay qof la rabo in luuqadan luuqadiisa ahayn asaga lagu bahdilo ninkaad qaybta kore uga jeedaan waa dhifiq yarka fiidoga kala muuqdana wuxuu rabaa dhifiq inuu bahdilo maadaama uusan luuqadda jarmalka si fiican ugu hadlin asagoo kadib bilaabay inuu af jarmal ku hadlo waxa weeye dhifiq meel wuxuu ku jiray tangishteela ah oo wuxuu rabay inuu ka dalbado kabujiino muhiimaddu kalahaana waxay ahayd inay dadkaas isfahmaan wixiisana uu dalbado wuuna dalbaday laakiin ninkaanu raba inuu bahdilo attentionna ku raadiyo qof luuqad aan luuqadiisi ahayn inuu waxa weeye si foolxun ugu hadlana wax weyn ka dhigaya ayaa waxa weeye fiidiyo ka soo duurtay isagoo raba inuu bahdilo laakiin isla asaga oo raba inuu jarmal nagula hadlo ayaan dhagaysan doonaa macallin waxa weeye luuqadda heerka ugu dambeeya ka gaaray ilaa abitua waxa weeye dhammeeyey dugsi sare oo dhan waxa weeye hobtrial shule abitua kulli soo afjaray macal xirfadii waxa weeye ayadana surka ka jaray ayaa asagana korigiin waxa la dhoosi xutaan ku sameyn doona ja richtig du hast es gehört wir haben es auch gehört wir haben es auch alles verstanden und du hast es auch verstanden aber sag uns was du damit sagen willst let's go onkel tiffy wir gehen hier zusammen zu einem kiosk und zeige ich wie man richtig einen kaffee bestellt oder cappuccino ich hol mir ein Kaffee. Aber bevor wir jetzt dahin gehen, merke dir diese drei Sachen. Keine von uns ist perfekt. Sei nicht nervös, wenn du etwas bestellen willst. Rede nicht zu laut. Erstmal beruhige dich, danach bestellen. Nicht zu laut. Onkel Diffig, wir gehen zu einem Kiosk. Du gehst nicht mit Diffig. Du gehst alleine und gehst auch nicht mit uns. Das heißt, ich gehe zu einem Kiosk. Ohne Diffig, ohne wir. Und ich zeige es euch. Ich zeige euch, no, ist falsch. Ich zeige es euch und merke wrong. Ganz schlimme Aussprache. Merkt ihr. Erst du eine Karsananto. Nervus, wa khalat. Sei nicht nervus. Nervus. Lugadda kufsi kadda. Ado wali barba ina tqafu lal kaya. Wa usher rahad ina adigi bawa lugaddi su kufsatin. Es sind auch andere Menschen, du bist nicht dort alleine. Also locker reden, so chillig, du machst gar nichts Falsches. Rede nicht so laut. Erstmal beruhige dich, danach bestellen. Rede nicht so laut. Okay, was will ich jetzt damit sagen? Ich will jetzt nicht die ganze Zeit auf Deutsch sprechen, weil meine Leute, die jetzt hier zuschauen, somalische Leute sind und auch die meisten in Somalien leben. Ich will keinen andere Sprache. Ich will nur Somalisch die ganze Zeit sprechen. Aber ich will damit nochmals. Waxaad aragteen Soomaalidu waxay tiraahdaa wiilkii iswaalwaalaba wiil waabiya hela. Dhifiq
badbaadin uga dhageysay laakiin adiga laftirkaaga ayaa lagu soo qabsaday luqadii sababtoo ah ashalay baa doon soo raacday oo dacal ka soo gashay Yurub uma aadan dhalan waxa aad ku haysatid qofkana waa afkii oo dad kale u dhasheen afkaagii hooyo ma aha luqadaadii ma aha teeda kale wax qof luqad lagu caayo oo ceeb looga dhigo maba ahaba inaad erowga caliyo anigu halbaan ku oran lahaa waxaad u eegtay nin weyn oo qalfuuf weyn oo xoog weyn oo haddana faaruq ah ma keliya adkid oo ninkii cabaadkii aan ogaa laga yeersiiyey baatay social media inaadan ragga ku dhararsan oo aad iska daysid ilan meel bay kula dhigayaan markaad ragga ku dhararsatid hallo misi looda shal wixii cabaadkaa baxayay qabiilla afka iskula gelin ragna afka iskula gelin because nin jileec baa tahay nin jileecu uma bareeri karo badweyntan libaaxyada badan ee social media saa u dabaalanaysa nin adag unbaa ka bixi karaa nin markiiba gelin horeba intaana xabadii bilaabman isi soo dhiibay oo dhabas yiroyiro xoobaalahayga yaaxay oo haddana u dhira ku dhararsanaya isma lahayn mar dambeteed meel soo fadhiisatid baad nin ku dhararsan doontaa shalay wixii kugu dhacay ayaan ogaa iyo jabkaagii iyo balasbalastaadii waaga tala walaalnimo igama aha tiiqtiiqsi iyo inaan ku caayayo iyo inaan ku necbay kuma nebci wiil soomaaliyeed baatay kuma nebci kumana jecli because qof caadiga undi baraha bulshada ku arkay baa tahay waxaad hay kuma aqaani waxaan ku arkay uun adoo reera intaad gashay afka furtay balaayada wax laqday wax dejisa iska dhigay yarban ku qarda damsanaya halkan ku dhigaya in afkii jalan baad kusoo dhac jalan muyo hamsa qalam muy baa kusoo dhexdhacday sidan daqiiqada kabacdina waxaan ku arkaa adoo reeshaxsaa qalam hadlooy hoogayo baayey waraale ahaadooy tararaq markaagu hor qalad baad ku gashay reer dhan haddii aad qofis haysiin oo aad reer gasheen khaladkaada iska lahaa sideedaba qof reer caaya waa qaldan yahay qof bilaa shuruud bilaa saa iska caayana waa qaldan yahay waxaa kuu sheegaya haddaan adkaysi lahayn ragga isku daandaansan luuqad qof garan waayeena ilbaxnimana ma noqoto jaahilnimana ma noqoto waa wax caadiya qofka luuqaduna u dhalan iska daaya tiisuu garan waaya marmar oo luuq iyo jiira ka gasha ma garataa jaahilnimana ma aha waxaad barataa meesha laga hadlo iyo waxa laga hadlo waxaan arkaa sida duqsiga inaad meel walba ku dhacaysid dhubuq horena waxaa la dhaban nahays dambe ayeelada waa tishala kugu dhacday haddana dhaban nahays kala kugu dhacday wiil yar baa kuheloo daaqad kaala baxay anuma ba aqaani luuqadan laakiin waxaa muhiima un qofku wixii uu u baahnaa in la fahmayo un xagga iyo xagga iyo xagga isugu keen in lagu fahmayo ayuun baa muhiima hallo caqliguna wuxuu u baahan yahay